dhowrkii sane ee la soo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku jiray ciwaan la yiraahdo tacsi siyaasadaysan. micnuhu waa in koox walba tacsi u dirto marxuumka ku jaalka ahaa intii uu noolaa siyaasad ahaan. laakiin mucaaradku waxay muujin jireen in dhaqankaas uusan xaggooda oolin. marar badan ayaa madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu tacsida siyaasadeeyey oo uu ka gaabsaday inuu tacsi u diro dadka ka aragtida duwanaa nidaamkiisa ee geeriyooday. dadka uu sida weyn Farmaajo dhaleecaynta ugala kulmay waxaa ka mid ahaa agaasimihii raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika. dhacdooyin badan oo markhaati noqon kara oo kiiskan la xiriira ayaa lagu hayaa Farmaajo, balse markan kiisku dhinaca mucaaradka ayuu yaalaa. mucaaradku markii la dilo qof Farmaajo ka aragti duwan tacsi kaliya kuma koobi jirin ee xitaa waxay isku dayi jireen inay mas'uuliyadda dilka isaga ku leexiyaan. shalay xilligii afurka waxaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho lagu dilay Allah u naxariistee abwaan Bedel Jaamac Xirsi. koox bastoolada ku hubaysnaa ayaa la xaqiijiyey inay dileen abwaan Bedel oo ka soo baxay masaajid. maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. abwaan Bedel waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka waayihii dambe sida xooggan u taageersanaa nidaamka madaxweyne Farmaajo. wuxuu ahaa nin tix iyo tiraaba ku muujiyey sida uu la dhacsan yahay Farmaajo iyo kooxdiisa. mararka qaar wuxuu si adag u naqdin jiray mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo. inkastoo geeridiisa aan lagu degdegi karin in siyaasad la xijiyo, haddana weydiinta ugu badan ee warbaahinta taallamaanta ayaa noqotay sababta ay mucaaradku uga gaabsadeen inay marxuumka u tacsiyeeyaan. si walba oo loo kala aragti duwanaa, haddana markii ay geeriyo timaado, damiirku waa inuu xaqa ku sheegaa. madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida abwaan Bedel, laakiin ilaa iyo hadda dadka qabadooda ku saabsan in mucaaradku dhinacooda ka qaateen aragtida tacsida la siyaasadeeyey waxay soo qaadanayaan ra'iisul wasaare Roble, musharaxiinta Xasan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kale, kuwaas oo aan warbaahinta ku muujin sidii horeyba looga bartay inay ka xun yihiin geerida marxuumka, tacsina aan la wadaagin ehelkiisa. xasan cali kheyre waa xubinta keliya ee ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ee ka tacsiyeeyey geerida abwaan Bedel. dad aan haysan magaca, mansabka iyo qiimaha uu bulshada ku dhex lahaa abwaan Bedel oo la dilay ayay musharaxiintu ka tacsiyeeyeen wakhtiyo kala duwan. sidaa darteed si fudud looma aqbali karo inay aamusnaantooda mid caadi ah ka dhigaan ayay leeyihiin dadka aaminsan in mucaaradku geeridan siyaasadeeyeen oo maadaama uu abwaanku ka soo horjeeday ay sidaasi uga aamuseen. allaha u naxariistay abwaan Bedel waxay walaalo ahaayeen wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere oo gacan saar dhow la leh Fahad Yaasiin. waana arrin kale oo sii iftiiminaysa sababta ilaa iyo hadda inta badan xubnaha mucaaradku uga aamusan yihiin dilka loo geysta abwaan Bedel. dhacdadan waxay xirtay dariiqa ay mucaaradku Farmaajo ugu eedayn jireen inuu yahay nin tacsida siyaasadeeya, waxayna kaloo daaqad u furtay in mucaaradku aanay haynin dhaqan Farmaajo ka duwan marka laga reebo qudbooyinka la qurxiyey. 5 sano ee la soo dhaafay xaalado kala duwan oo u badnaa habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida oo dadweynaha ka qarsoonaa ayaa bannaanka yimid, kuwaas oo dadka qaar geliyey walaac ku saabsan mustaqbalka hoggaanka dalka. maxay kula tahay adiga?